kamid ah waxa lagu wadaa in ay asig subax wanaagsan dhegaystayaal qodobada wararka raadiyaha kulmiye saaka kuwada ugu waaweyn waxaa ka mid ah doorashada kuraastii ugu dambeysay ee golaha shacabka ee taalla magaalada kismaayo oo maanta la soo gebagabeynayo madaxweynaha koonfur galbeed oo u digay in la kala dhantaalo xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada maamulkaasi dowladda kenya oo si kul ugu hadashay weerarada al-shabaab ay ka geystaan magaalada gaarisa maraykanka oo 5 milyan dollar sargaal sare oo ka tirsan al-shabaab kana soo jeeda maraykanka guddiga doorashooyinka iri shabeelle oo shaaciyay qabashada doorashada kuraas ka mid a golaha shacabka iyo dowladda raashka oo ciidamada ukrein ku cadaadinaysa inay hub ka dhigaan u doona somali sudanese hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka somali sudanese waa badqabka bulshadeenna waa subaxnimo isniin ah taariikhdu waxay ku beegan tahay 12-ka bisha 3-aad sanadka 2022 warkaas oo dhan amaal yuusuf macalin ayaa diyaar la saakay cali suxaifa aad baad u mahadsan tahay mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran doorashada kuraasta ugu dambeysay ee golaha shacabka ee taalla magaalada kismaayo ayaa maanta lasoo gabagabeynaya cabdimajiid cabaas aadan wariyaha ka eran ee kismaayo ayaa soo diray warkan magaalada kismaayo caasimadda kumeelgaarka ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa maanta lagu wadaa in ay ka dhacdo doorashada 2 kursi ee ugu dambeysay kuraasta 7-iyo-20-ka ee kismaayo taallay waxaana kuraasta maanta la dooranayo ay kala yihiin hoob 219 iyo hoob 133 oo iyagu ah kuraastii ugu dambeeyey ee taalla magaalada kismaayo 4 musharax ayaa shalay isu diiwaangeliyay kuraastan in ay markaa ku tartamaan waxaana laga doonayaa keliya in ay ka soo baxaan 2 musharax iyadoona markaa xilligan si weyna gudaha magaalada kismaayo looga dareemayo qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashadaasi maanta lagu wado inay ka dhacdo magaalada kismaayo kuraastan ayaa mid ka mid a waxaa lagu wadaa in ay si gaara ugu soo baxdo qof dumar ahi halka midka kalena uu yahay rag sida ay dhinacyada guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee jubbaland ay inoo shaaciyeen kuraasta guud ahaanba markaa magaalada kismaayo ee 7-iyo-20-ka ayay markaa qayb ka yihiin kuraastan maanta la dooranayo waxaana ilaa iyo hadda aan markaasi laga warhayn sida uu xaalkoodu noqon doono 16-ka kursi ee deegaan doorashada 2-aad ee dowlad goboleedka jubbaland inkastoo guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee jubbaland ee siid ay dhowaan markaa shaaciyeen liiska 16-ka kursi ee deegaan doorashada 2-aad ee dowlad goboleedka jubbaland haddana waxa aysan markaa xusin halka lagu qabanayo deegaan doorashada 2-aad ee dowlad goboleedka jubbaland oo horay markaa dhinacyada golaha wadatashiga qaran ay dowlad goboleedkiiba ugu heshiiyeen in 2 magaalo ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaana jubbaland markaa loo asteeyey in doorashooyinka golaha shacabka ay ka kala dhacaan magaalooyinka kismaayo iyo weliba garbahaari waxaana xusid mudan in maamulka jubbaland xilligan dhankooda ay horay walaac ugu muujiyeen qabsoomidda doorashada 16-ka kursi ee deegaan doorashada 2-aad ee dowlad goboleedka jubbaland ee garbahaari xubnihii loo xil saaray guddiga qiimeynta deegaan doorashada 2-aad ee dowlad goboleedka jubbaland ayaa kismaayo iyagu warbixinno ka qaaday waxaana markaa loo diiday inay tagaan deegaan doorashada 2-aad ee dowlad goboleedka jubbaland ee garbahaari halkaas oo ay ka hor istaageen xubnaha maamulka gobolka gedo ee dowladda soomaaliya ugu magacaaban weli xaaladda deegaan doorashada 2-aad ee dowlad goboleedka jubbaland waxaa markaasi laga dareemayaa in dhinaca maamulka jubbaland ay dhankooda ugu ololeynayaan in lagu qabto degmada ceelwaaq ee gobolka gedo waxaana taasi ay noqonaysaa mid markaa burinaysa heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay gaareen inkastoo maraykanka uu isagu markaa ku baaqay in la xoojiyo heshiiskii 7-iyo-10-ka Sebtembar iyo heshiisyadii kale ee ka dambeeyey magaalada kismaayo ayaa dhinaca kale waxaa ka soconaya kulamo arrinkaasi looga hadlayo oo uu markaa garwadeen ka yahay madaxweyne ku-xigeenka 1-aad ee dowlad goboleedka jubbaland maxamuud sayid aadan cabdilmajiid cabaas aadan fantastic knn kismaayo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen ayaa ka digay in la kala dhantaalo xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doorto deegaanka maamulkaasi cali cilmi ayaa ka warramay
madaxweynaha maamulka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu digniin u diray xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada maamulkiisa. Lafta gareen ayaa xildhibaanadiisa ugu digay in la kala dhantaalo, isla markaana waxa uu sheegay in taas ay dhibaato ku tahay midnimadooda. cabdicasiis lafta gareen ayaa tilmaamay in maalmaha soo socda uu kula la qaadan doono xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay deegaanada koonfur galbeed, isla markaana uu kala dardaarmi doono arrimaha doorashooyinka. madaxweynaha koonfur galbeed ayaa walaac ka muujiyey dib u dhac kale oo ku yimaada doorashada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. waxa waaye xildhibaanadii federaalka ahaa ee lasoo doortay oo doorashadoodii soo gabagabowday ayagana waajibkoodii dastuuriga ahaa inay gutaan. waa dardaarmi doonaa munaasabad sanootin ah oo lagu sanootinayo xildhibaanada, iyaan sida ugu dhaqsaha badan u sameyn doonaa. howl adag waa idin taallo oo laydinka sugaayo doorashada. sidii hore looga sheekeeyey, waqti badan bay soo qaadatay, ma rabno inuu waqti dambe sii dhimo, ma rabno in mar dambe eray iyo isfirfirin iyo maxaa intervew istaagay dambe ay timaado. waxaan rabnaa iyadoo la maraayo sidii habraacyadii rasmiga ahaa ee doorashooyinka lagu maamulayay iyo proseskii dastuuriga ahaa, in sida ugu dhaqsaha badan aad waajibaadkiina u gudataan, shahaadooyinkiinana u qaadataan, doorashooyinkii inay sugaayeen aad u gashaan oo aad u doorataan guddoonkii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha. xildhibaanada koonfur galbeed laga doortay waa 77 xildhibaan, 8 sano 16 xildhibaan. waxaana ugu muhiimsan oon koonfur galbeed rabno waxay tahay midnimo inaan muujisaan. 77 xildhibaan maanta state haysta male, laba state la isku daray baa 77 xildhibaan haysta. waxaan rabnaa awoodda iyo quwadda iyo tirada intaas le-eg waxtarkeeda inay koonfur galbeed laga arkoon karno. waxaan rabnaa inaanan la kala qaybinin noocyada kala duwan ee bulshada loo kala qaybin jiray, aanan laydin kala qaybinin sumadeenna iyo magaceenna inuu ahaado koonfur galbeed. waxaan soomaalinimaha inaanan ka shaqayno koonfur galbeed, maanu shaqaysaan insha allah. haddii midnimadaas la helo iyo wadajirkiinaas la helo, waxaa laga arki doonaa koonfur galbeed. haddii laakiin ay noqoto ninkii lihi jiray waarkii la sumaday oo kale nilogoogu hortiis u ordo, waxaa weeye waa kasaare labaadeed nagu noqonaysaa. maamulka koonfur galbeed ayaa ahaa maamulkii ugu horreeyey ee soo gebagabeeya doorashada golaha shacabka, waxaana koonfur galbeed ay soo gebagabeysay doorashada xildhibaanada golaha shacabka 14-ka bishan. dowladda Kenya ayaa si kulul uga hadashay weeraro ay al-shabaab ka geysteen magaalada Garissa. maslax Abuukar Xaaji oo KNN Kenya uga soo warrama ayaa soo diray warkan. deegaano ka tirsan ismaamulka Garissa ee waqooyi bari Kenya ayaa si weyn looga dareemay saacadihii inuu ka soo gudubnay qulqulatooyin xagga amniga ah oo sababay in la dilo mid ka mid a dadka deegaanka, mid kale la dhaawaco, islamarkaana dab la qabadsiiyo. gaari siday shixnado ganacsi oo ku kala gooshayay qaybo ka mid a deegaanada ismaamulkaasi. falalkan waxaa lagu eedeeyey ciidamada amniga, al-shabaab iyo weliba dadka deegaanka dhexdooda. bara saabka ismaamulka Garissa Cali Bunow Qurane oo qoraal kooban soo saaray ayaa si weyn uga hadlay arrimaha la xiriira falalka amni darro ee ay wajahayaan deegaano ka tirsan ismaamulkiisa, isagoo si gaar ahaaneed u cambaareeyey dhacdo dab lagu qabadsiiyey baabuur xamuul siday oo ku wajahnaa degmada Xaluuqo ee dowlad deegaankiisa, falkaasna waxa uu ku eedeeyey ururka Al-Shabaab. mr Qorane ayaa sidoo kale waxa uu cambaaraintiisa qayb uga dhigay in ciidamada ammaanka ay dhaawac u geysteen mid ka mid a dadka deegaanka oo ka qayb qaadanayay dibadbax ay dhigayeen dadka deegaanka oo ka caraysnaa fal ciidamada ammaanka ay ku lug lahaayeen. barasaabka ismaamulka Garissa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu aad uga qalbi jabay dhacdo qofka ka mid ahaa dadka deegaanka lagu dilay guryana dab lagu qabadsiiyey kadib markii muran la xiriira arrimo dhul uu ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah magaalada Garissa. waxa uu ugu baaqay ciidamada amniga inay qaadaan tallaabo dheeraad ah oo lagu sugayo ammaanka, isla markaana aan loo sii dulqaadan karin falalka dhiigga uu ku daadanayo ee ka jira ismaamulkiisa, sidoo kalena ay tahay ciidamada ammaanka in ay gacan bir ah ku qabtaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee qalqalka gelinaya isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
wariyaha iyaga nooga soo warrama magaalada Nairobi Maslax Abuukar Xaaji aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in Mustafa oo haysta dhalashada Mareykanka ah horena u deganaa gobolka California oo xilal hoggaamineed ka soo qabtay kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida ee mas-uulka ka ah weerarada ka dhacay dalalka Bariga Afrika oo ay ka mid yihiin Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in Mustafa oo 24 jir ah oo ku jiro liiska argagixisada loogu doonista badan yahay ee FBI-du ay ku raad joogto, wuxuuna ku noolaa kana qalinjabiyo kulliyad ku taala magaalada San Diego una deganaa gobolka California dalka Mareykanka ka hor inta uusan u wareegin Soomaaliya sanadkii 2005 kuna biirin Al-Shabaab. Waxaa la rumaysan yahay inuu ka qayb qaatay weerar ka dhana ciidamada Itoobiya dabayaaqadii 2008-dii. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay saraakiisha inta badan tababarada siiya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale Mareykanka ayaa sheegay inay $5 milyan ay dul dhigeen sarkaalkan sare ee ka tirsan Al-Shabaab isla markaana ka soo jeeda dalka Mareykanka. Gudiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa shaaciyay qabashada doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa ka warramaya. Gudiga maamulka doorashada Hirshabeelle ayaa waxa ay soo saareen jadwal cusub kaas oo loo dejiyay 2 kursi oo ka mid ah kuraasta taala magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagu wado in maanta oo isniin ah lagu doorto magaaladaasi. Gudiga ayaa waxa ay soo gudbiyeen odayaasha dhaqanka iyo wakiilada bulshada rayidka ee soo xulaya kuraas deegaan doorashadu tahay magaalada Baladweyne, kuwaas oo tirsigoodu uu kala yahay hoob 11 iyo hoob 16. Sidoo kale gudiga ayaa maanta waxay u asteeyeen in la diiwaangeliyo ergada dooranaysa xildhibaanada kuraastaasi, waxaana kuraastaani oo deegaan doorashadu tahay magaalada Baladweyne hore uu kala fadhiyey xildhibaanada kale ah Cabdirasaaq Cumar Maxamed kaas oo ku fadhiyey kursiga hoob 11 iyo Cabdullaahi Goodax Barre oo isna ku fadhiyey kursiga hoob 16. Sidoo kale isla maanta waxaa la diiwaangelinayaa musharaxiinta u taagan doorashada labadaasi kursi. Xubnaha gudiga doorashooyinka Hirshabeelle iyo sidoo kale madaxda maamulkaasi ayaa si aad ah isugu khilaafay hanaanka loo wajahayo doorashada labadan kursi, iyadoo taasi markii dambe ay sababtay in xilka qaadis lagu sameeyo gudoomiye gudiga Axmed Xuseen Diini. Isla gudiga ayaa shalay waxa ay doorteen gudoomiyaha gudigaasi, waxaana hab gacantaag ah loogu doortay Maxamed Xuseen Maxamed oo isna wareegto uu soo saaray madaxweynaha Hirshabeelle kaga mid noqday xubinimada gudigaasi. Waxaad dhageysanaysaan warka subaxnimo ee shabakada wararka keenan xarunteeda magaalada Muqdisho, ayuuna warkaasi idinkaga imaanaya. Wararka caalamku waxa ugu waaweyn dowladda Raashka ayaa ugu baaqday ciidamada Ukraine iyo maleeshiyaadka calooshoodu shaqeystayaasha ah inay hub ka dhigaan kuwaas oo ku sugan magaalada dekedda leh ee Murebo la yiraahdo, halkaasoo Moska ay sheegtay inay ka jirto masiibo bini'aadanimo tii u xumayd. Jeneraal Makaahiil oo ah agaasimaha xarunta qaranka ee difaaca Raashka ayaa ku sheegay warbixin kooban oo ay qaybisay wasaaradda difaaca in muddo saacada ah ay uga baahan yihiin ciidamadu inay hubka iska dhigaan. Musiibo bini'aadanimo aad u xun ayaa dhacaysa, ayuu yiri. Qof kasta oo hubka dhiga waxaa loo ballanqaadayaa inuu si ammaana uga bixi karo Mariupol. Ciidamada Raashka ayaa 4 jiho ka go'doomiyey magaaladaasi, waxayna xitaa diideen in dadka rayidka ay ka baxaan. Dadka qaarkood waxay ka go'ay raashinkii kaydka ahaa, sida uu sheegay qof si dirqi uga soo baxdasaday magaaladaasi. Gudaan warkii subaxnimo saaka oo aad keenan kala socoteen Suxaafa.